Kan yare waxa ay banaay in kay deeqa arigu qasan doonaan waa kul ka yare kay ugu qabsadana de waxa la yidhi nooge reerahiini nooge ama maxkamada haa bay nige saasa loo seesaya in kay deeqa mid baad iska kay qabsanay ku daafadaas aanu heshoonay yaa watan ban kale ila kay deeqa qasan iyo wax ka daadanayaan de horta wax lagu ogolaa ka barku lagu ogolaadana hadaa ku qabsato lama nin oo dhul isku haystaan noqonaysan de ama tiinud wax raacaysa de adi kale ama waxba lagu qiimeynaya laakiin rag muxuu baa guliita ninka rag guliita waa ninka basna ku toosi waayay inta rag fooq qadisanayay ma nin baa dhul sitay in waliba dhulkaas ma ku dhul dhismaan soo ka dhul dhiste laguna de halkaas aanu ka dhisanay banaaw iska wareegtay feerahanna char baan noqonayna ta ayaanu noqonayna war meesha sees miyaa nacas qaataa ee day halkani ku hirgasho waad iibinaysaa badi intaad iibiso iyo haddana mid kale ku qabsanaysaa xaka kalena ma soo saaraale xaka kalena alaale ba doosa oo ma cidba kaa futsinaysaa ma hadda meeshaad ku dhegto iyo cidina kaa futsin halkan meesha seesanaya ee inaar ahmed ma waxaan saaynay inaa culamaad bal waraad baa yeeyay ana kugu yeeray ana ugu yeeray in ka isku kaaya dirin inaa are ya ha waxaan ya waxaan leenaa yar biryaha saana seesino magaalada ka yara maqna wax saaya seesidisa ya rabadul qoys seesana dul waxaade waxay shuinay daaratay seesantay macnaheey seesantay anaga ino seesantay ma mar xagga wax dadka waxa ku qabsatay har waxa ay dhulka nina ma sidan nina nin waliba markii lahay maariya waabil chook ya ani baad u jeesiska seesar zanga waarantay buga arda ma shaana gale ma shaambi ala khayn reer digi iyo arur joogaan oo dad ku nool yiin har arda ka taar baan ka taar le taar baan u leeyahay hadu waxa xafadiba marte mel aadle aba barnaano bolooda caadi ah ugu leeyahay ruu tan banaare ama halkaan aad ku gudbisay maalin walba way talabay ku jiray iyo ilaa hadaba hadal baa haysaa ma ina tiyari dad ku soo washay ninka la lahayd waxba nin miyeeriya waa lagu walaan oo ina tiyari ma sheegtay ma aamay telefoon ay wax soo qaad oo meesha ku qodanaysa ya iyad walaan tiyari ma aamay telefoon ay wax soo qaad anaga qaad waxan naga qaad aan iyo ina ruux ayay xabaabine looga daa qaad wallahi walaal waxa loo dhaseen wax ka hadlay qaad iyad walaan anigu dagaal anigu saaxiib dagaal yahay baan dadka anoo cunaya ana dadka leenaya video wanaag ka daawan rag baad wax iska seesanaysa hore har waxa iga habaabin ma wax iga doonaysa wax kale 12 jilcaan yahay yaa waantay magam halka 12 hore ku dhig 12 ah ka halka lafaha sanaga dhignay lafaha balag bal lafaha aanu meesha dhignay tay maadina kala kaxayn yaa maadina kala kaxayn hay tii baad leedahay ugu taaba qaado inta anaga wax ku siin doone anaga wax kaas wax la siin anaga na dhe tan abaahay baa libax ku cunay yaa abaahay baa libax ku cunay sawtaa yeyday la feed Ya. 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 Ya.